madasha abaalgudka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ka furtay barnaamij cusub oo lagu magacdaray bandhigaya u qalma kaasi oo lagu jahaynayo ergada soo dooranaysa mudaneeyasha baarlamaanka 11aad bandhigga jahaynta ergada dooranaysa kursi xildhibaan Hoob Eber Eberhal oo ay qabatay madasha abaalgudka Soomaaliyeed ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo dhalinyarada kursiga beeshaasi bandhiggan ayaa ugu horeyn lagu furay codayn horudhac ah oo laga sameeyay kursiga Hoob Eber Eberhal kadib codaynta ayaa waxa natiijadii soo baxday iyo ujeedada bandhiggan ayaa u qalma ee madasha abaalgudka Soomaaliyeed waxa ka hadlay kusimaha agaasimaha madasha abaalgudka Soomaaliyeed Roble Ahmed Idle madasha abaalgudka Soomaaliyeed ee Somali Reward Forum maanta waxay qabatay jihayn ama doorasho sambal ah horudhac ah oo ay ugu talagashay inay ku jahayso ergada wax soo dooranaysa waxa ay maanta si bilow ah ugu bilowday kursiga koobaad ee golaha sharci dejinta ee Soomaaliya Hoob 01 ama Hoob 001 taasi oo ay ku tartamayaan musharax xildhibaan Warsame Maxamed Joodax oo ah mudane hadda kursiga ku fadhiya iyo qofka kula baratami doona oo magaciisa la yiraahdo Shaafici Axmed Faarax madashu waxa isku keentay aqoonyahanka iyo indhargaradka gobolka Banaadir ku nool kuwaasi oo si weyn u garanaya labada mudanaba iyagoo soo bandhigay waxyaabaha ay ku kala dooran karaan waxa guud ahaan dadkii codeeyay ay ahaayeen 61 qof murashax xildhibaan maxamed anaho Warsame Maxamed Xasan waxa uu helay 27 cod halka musharaxa la tartamayay oo ah Shaafici Axmed Faarax uu helay 34 cod madashu waxa ay sii wadi doontaa barnaamijyada noocan ah oo ay ku dhiirigelinayso ama ay ku tababarka hordhaca ku siinayso ergada wax soo dooranaysa sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in ay beesha iska leh kursiga Hoob 001 ay si gaar ah u fiiriso tixgelina u siiso aragtida aqoonyahanka halkan maanta ay ku sameeyay saadaalinta ama tacbiirka ku sameeyay insha allahu tacaala waxayna madashu sii wadi doontaa barnaamijyada noocan ah oo ay ku tiigsanayso tababarka ama jahaynta ergooyinka wax soo dooranaya madasha abaalgudka Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in ay wadi doonto bandhigga horudhaca ah ee lagu tartansiinayo markaasi musharaxiinta u taagan kuraasta iyo jagada madaxweyne Cabdikariim Cali Aadan Goobjoog Muqdisho